أبيشا رير جراد وكترسان بيلها سيدة أيا إيادو وحا أي شكتي إن آني أقبل دونين إن حلالكا سياسة دا سوماليا أي كمقنادان عدو قادر تشيتشيلي أيا مركلي فافاهين توركاسي نوحية مناسبة دان ما انتا كدعدي مقالة دا مقدشة عاصمة دا سوماليا غارهان هوتيل آرن أيا إهدميد أي كسو قيب غلين وحقرات سياسيين يوليبا أقويهان دا كسو جيدا بيش رير جراد وكترسان بيش سيدة وحينا انتا بدن أي كهلين سامع قيب سيغا اي حق اوليهين اي سياسة دا سوماليا مناسبات دا اوكاسو قيب غلي اوغاسكا قود اي باشا سدي اوغاس محمد ولي شاق احمد نور ايا اوغورين وحا او شيغا ان اي سان عدالة دهن ان باشا رير غراد وكاتر سان باشا سدي اي كو قادان سياسة دا سوماليا باو اي باشا رير غراد وا بيل مركي ليرا بيلها مريحان بيلها واوين بي كمتاي الهي باوين واحدة dhinaca dhaqaalaha hadii la yiraahdo sidoo kale dadka dhaqaalaha leh ka mid tahay xagga culimada hadii la yiraahdo waa dadka muxuu ahaa koobaad bay ku jirtaa wax dhameystiran ma jira qabaailadooda qabiil kasta waxna uu ku fiican yahay waxna waa muxuu ahaa ku hooseeya qabiilka waxa lagu yaqaana waxaa ka mid ah inuu yahay qabiil nabadeed deegaankiisa markaan soo xusuusano 1998-dii meeshii lagu heshiisiyay SNF iyo Itixaad oo nabaddu ay ka dhacday oo dhiiggii badnaa ee SNF iyo Itixaad ka daatay Ilaahay sababta uga dhigay ceelcadda ahayd reer garaad bay ahayd astaamahaasi waxay u yihiin inay yihiin dad nabadgelyo inay yihiin dhinaca kale markii laga fiiriyana waa dad dagaalama haddii ay dagaal noqoto oo waxaa la yiraahdaa wadaad hadduu qori qaado iska dhigta way ku adag tahay la yiri waa niman dagaalamo oo aad u dareero weeye inta haddaan taas uga gudbo mareexaanka gudihiisa waxaan rabaa inaan idhaahdo mareexaanka gudihiisa waxay ka yihiin dad sharfan oo deegaankoodu nabadgelyo yahay oo aan isbaara dhiganin oo 26-kii sano qabiil ay isku dhaceen oo reer garaad ay isku dhaceen oo mareexaana uusan jirin sidaas saxiix ma tahay mise maaha waa saas weeye inta ayagaan uga baxaya waxaan rabaa inaan wax yar ka hadlo arrinta mareexaan gudihiisa ah mareexaan dadkan soomaalida oo isboobay uu ka mid yahay qaacidada soomaaliyuuna ka mid yahay soomaaliya waxaa ka mid ah qoladii aan la bililiqaysan ama aan wax bililiqaysan xuquuq inayna lahayn reer garaad oo bal horta marka nafta u sheego idinku weli magaaladiina lama bililiqaysan idinkuna magaalo maydaan bililiqaysanin kursigu marka ciyaar ciyaar kuma imanayo wuxuu u baahan yahay wax adag idinkumana boorinayo dadka inaad dhacdaan ood laysaan ood bililiqaysataan idinku boorin mahayo waxaan idiin sheegayaa samir buu u baahan yahay kursigu meel adag oo xilluhu ku jiraa axmed madoobena wuxuu wax ku qiimeeyey waxa weeye waa dagaal la-aantiina haddii uu arki lahaa axmed madoobe ilaa 200 nin oo mooryaantii mareexaan oo la diriraysay ka mid oo reer garaada kursiga qolo kale uguma dareen kursigiina sidoo kale munaasabadda oo ahayd mid afkaaro kala duwan ay ku soo bandhigayeen beelweynta reer garaad oo ka tirsan beesha sade ayaa waxaa ka hadashay kayf aadan cilmi oo ah siyaasiyad si weyn looga yaqaano guud ahaan dalka soomaaliya waxa ayna sheegtay inaysan marnaba qadi karin beesha reer garaad oo ka tirsan beesha sade in maalin walba beeshan la dulmo waxay ahayd wax soo jireen ah oo iska daba socday oo soo noqnoqday oo soo noqday sababtay u soo noqonayeen waxay ahayd inaad yihiin dadkan dad beeshan maxaa la dhaa nabadda jecel aanan xabad qaadin aanan dadka dilin aanan gobolada aan dadka qaxin waana ka xumahay maanta iyadoo 2016-kii la joogo in maanta wax lagu qaybiyo beeshaan waxba ma qaxin waxna ma aysan dilin haddayse noqoto in lagu helayo beeshaan ay wax ku helayso inay wax qaxiso ama ay wax dishana diyaar ayaa u nahay inaan wax qaxino nin iyo naagba diyaar u nahay haddiiba xaqeena aan ku helayno waa ku helaynaa waana ku raadinaynaa ciis reer diini qofka la dhashay waa reer garaad hadday 7-8 kursi leenaa mudugna waxaa ka soo galay qaar baa ka soo galay intana qaar baa ka soo galay hadday ciis kuraasta leeyihiin waa in kursiga reer garaad xagga la dhigaa lixda kala qaata daarabtiin munaasabadan beesha reer garaad oo ka tirsan beesha sade ay ku qabteen magaalada muqdisho caasimada soomaaliya ayaa waxay ku soo beegmaysaa xilli lagu guda jiro awood qaybsiga siyaasadda soomaaliya ee loo yaqaano 4.5 عبد القادر عبد الرساق صوفي عبد القادر جيجيلة تلفزيون